taliyaha ciidanka lugta israakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta gaaray magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan, halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. maxamed cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray. taliyaha ciidanka lugta jeneraal maxamed haliil biixi ayaa soo gaaray magaalada beledweyne garoonka diyaaradaha ugaas khaliifa, waxaa ku soo dhaweeyey gudoomiye ku xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka hiiraan abuukar cabdulaahi maadey, maayorka magaalada beledweyne marwo nadar tabax maalin, saraakiisha qaybta 72aad, saraakiisha ciidamada howlgalka admis. taliyaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cudur ka tirsan muddada shanaad. wafdiga taliyaha ciidanka lugta jeneraal maxamed biixi waxaa qayb ka ahaa taliyaha qaybta 72aad, jeneraal toban axmed gurey iyo saraakiil kale. taliyaha ciidanka lugta jeneraal maxamed haliil biixi iyo saraakiisha wafdiga ayaa waxay kulan la qaateen saraakiisha ciidamada admis, kulankaas oo ka dhacay deegaanka ceel jaalla. gudoomiye ku xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka hiiraan abuukar cabdulaahi maadey ayaa faahfaahin ka bixiyey wafdiga taliyaha. maanta waxaan soo dhaweynay saraakiil ciidan oo ugu horeeya taliyaha ciidanka dhulka soomaaliya jeneraal biixi iyo saraakiisha kaloo la socoto. waxaan leeyahay si ballaaran usoo dhawaado gobolka hiiraan. gobolka hiiraan saa maalmahan la socoteenba waxaa ka jiray dagaalo uu maaragtay uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka hiiraan oo muddo bil ka badan ilaa hadda uu ku maqan yahay. saraakiishan hadda noo timid maanta aadan ugu faraxsanahay imaadsooda. waxaan u malaynaa ay damcan ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolkan hiiraan iyo guud ahaanba soomaaliya oo dhanba. waxaan leeyahay soo dhawaada kusoo dhawaada gacmo furan. saacadaha hadda aan joogno waxaa la sheegaa inaa shabaab meelaha qaar atiniinkii hurmuud ay qarxiyeen, meelna ay ka jireen, meelaha qaar ay ka qarxiyeen ceelbiyoodi oo maaragtay dadka shacabka ay ku noolaayeen oo biyaha ka cabi jireen oy qarxiyeen. maaragtay waa dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda soomaaliyeed. marka ilaah ha naga qabtaan leenahay annakan insha allahu gacan birhaan iskaga qaban doono hadduu ilaah yiraha. maxamed cabdibaadil, soomaali cable tv, beledweyne.